بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دلكنا خيارتها ودنا قد داونا يساي هلكن وحرون تنحي تيفيق عالمي غاية بنتلان تيفي وحان ذي هيا برامج كي مرتدة تيفيق واسبوع عيبا مالن اتكدا وطان بنتلان تيفي كاسو إذن كي ماذا حرون تا تيفيق اي مقالة دا قروة عاصمة دا دولة دا بنتلان تدلات كان برامج كا وحا ايوغو مرتية قدوميها أرددة رير بنتلان ادالك السودان عبد الرساق محمود فارح oo isagu iminka safarro shaqo iyo booqashada ku jooga magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland kaas oo barnaamijka martida TV-ga aanu ku martiqaanay si uu shacabka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaalida uga warbixiyo tayada waxbarasho, xaaladda ardayda iyo dhamaanba jawiga guud ee dalka Sudan iyo ardayda Soomaaliyeed ee halkaas ku nool gaar ahaan ardayda reer Puntland. Cabdirsaaq Maxamed Faarax ku soo dhawow markii ugu horeysa Puntland TV xaruntiisa dhexe magaalada Garoowe ee caasimadda. بسم الله الرحمن الرحيم وكل وهي مدن محمد ان عبد الرزاق اديق ما حدسن ان غرواتي او اه عاصمه دوله بنتلان ان وان كاغه مهد علينيا مر لباد ان سو بوقتي ان حرمت بنتلان تي في مغالدا غروه ان واحد قدوميه تو هاردد ريد بنتلان السودان مركه كواد بل واحد شرحات كوبان كبخيسا ان حالدا غود ee ardayda wax ka barata ee dalka Sudan ee Soomaaliyeed iyo gudaha iyo gaar ahaan ardayda reer Puntland halkaas ku nool. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Thumma salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Maxamed haddii aan warbixin kooban ka bixiyo waxa weeye xaaladda ardayda ay ku sugan tahay ardayda reer Puntland ee waddanka Sudan iyo dhammaan kuwa Soomaaliyeed waxa weeye waxaan oran karnaa waa xaaladda ugu wanaagsan ee arday qurba joogahi uu ku noolaado ayuu ku sugan yihiin. Sida aynu wada ogsoonahayna dee waxa weeye ajendaha koowaad oo ay ardaydu ay u tageen waxa weeye dalka dibadiisa, dal qurbaa, dal aynu wada fahamsannahay waxa weeye dal carbeeda, isla markaasna na qabatay inay saarantahay waxa weeye ajendaha koowaad waxa weeye lidalab alcilmi, iyagoo dal bayaama raadinaya waxa weeye cilmi. Waxaan si caam u wada ogsoonahay waddanka Suudaan inuu yahay waddanka ardayda wax ka soo baratahay waxa weeye ay saameynta ugu weyn maanta ay ku leedahay Soomaaliya. Waddan si daacad ah wax looga barto, si hufnaan ku jirto wax looga barto, ardayda ka timaadaahi waxa weeye ardayda wadamada kale ka yimaadaahi ay ka duwan yihiin marka loo fiiriyo waxa weeye dhanka isku xirnaanta, walaalnimada, maxabada, isjacaylka iyo waxa weeye firfircoonida iyo nashaadaadka marka loo fiiriyo waxaan oran karnaa waxa weeye waa ardayda ugu sarreysa. Halka ardayda wadamada kale waxa weeye ay ku mashquulaan inay qeybtooda ay mukhaadaraan noqdaan, qeybtooda ay ka baxaan waxa weeye gaarfiga waxbarashada, iyagu waxa weeye dad usoo taagan inay waxbartaan, markii aysan waxbarashada ay ka maqan yihiinna waxa weeye nashaadaadkooda kale ee horumarka dalka, nadwooyin cilmiyeen la qabto, xafladaha waxa weeye waddanka xusida kule waxa weeye in laga shaqeeyo, in lasoo saaro waxa weeye jiil wax ka bedeli kara ummadda Soomaaliyeed, dad u heelan oo doonaya oo ay ku weyn tahay weeye. Haddii aanu galno waxa weeye dhanka waxbarashada, Suudaan maanta waxaanu dhihi karnaa waxa weeye waa waddanka Soomaalida ugu badan ee joogto. Waxaa lagu qiyaasaa taqriiban Soomaalida ilaa 6,000 oo arday inay yihiin ama 5,000 ilaa 6,000 inta udhexaysa weeye ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ee maanta haddana si minxa oo freely jaamacadaha loo siiyo ayuu maanu dhihi karnaa. Isla sidaas oo ay tahayna waxa weeye markaynu hoos uga sii daadagnay ardayda reer Puntland iyaguna tiradoodu waxay noqonaysaa ilaa 1,000 arday oo in badani waxa weeye ay si khaasa wax jaamacadahooda ku dhigtaan, qeyb ay dowladdu keento oo ay minxa ku dhigtaana waxa weeye jaamacadahoodu ay free yihiin. Waa dal dee waxbarashadiisa waxa weeye aanu oran karno Puntland TV baa hormuud u ah oo dadka maanta idinkala shaqeynaya. Madaxdu kulli waxa weeye waa reer wada Suudaan oo waxay ka turjumaysaa waxa weeye feedbackii Suudaan laga helay wanaagsanaa. Waata adrasaq sharaxaad kooban oo dadku ay ku wada qanci karaan baad ka bixisay xaaladda guud ee ardayda. Bal waxa aad sawir naga siisaa tayada waxbarashada wadamadu isku aqoon maahan, jaamacadahoodu isku tayo maahan, isku miisaanna maahan. Bal waxaad ka warbixisaa tayada waxbarashada waxbarashada laga barto dalka Suudaan ee carbeed tayadiisa bal sharaxaad ka bixi. Markaynu fiirino waxa weeye ama aynu ka fiirino waxa weeye angalka tacliintu Suudaan sida bay tahay ama dalalka carbeed waxa weeye benisbi dalalka carbeed maxay ka noqonaysaa
Suudaan waxaan u dhigi karnaa waxa weeye marka loo fiiriyo dalalka carabeed waa dalalka ugu sarreeya dhanka waxbarashada. Waxaa ku yaala magaalada caasimadda waxa weeye ilaa 40 jaamacadood in ka badan. Dalku waxa weeye waxa uu leeyahay gobol kasta ahi degmo kasta oo ka mid ah tuulo kasta waxa weeye maanta tuulooyin waxaad arkaysaa uusan laami marin biyaha aan looga helin waxa weeye si mutawafaro waxa weeye ay iska bannaan yihiin. Haddana waxa weeye ay ku yaalaan waxa weeye isbitaaladii jaamacadihii iskuulladii iyadoo halkaas biyaheedu ay yaryihiin ay laamiyaasheedu ay yaryihiin waxay ku tusinaysaa waxa weeye marka inaan loo jeedin waxa weeye in raaxo lagu noolaado ee la doonayo waxa weeye in cilmi la raadiyo. Intaasoo dhan marka dalde sidaasoo dhan isaga iyo magaaladii aysan laami lahayn oo wax horumar uusan ka socono waxa weeye xataa marar ay korontadu ka tegeyso haddana waxa weeye masaajidda wax lagu akhrisanayaayo la seexanayaayo lagu soo jeedayaa waa sidii cilmiga loo raadin lahaa. Waa dad dhadhamiye baan oran karnaa waxa weeye faa'iidada uu leeyahay waxa weeye aqoontu miraheedina maanta haya. Waxaanu dareemi karnaa waxa weeye inuu waddanka Suudaan in badan cunaqabateyn kusoo jiray waxyaalaha uga gudbay marka oo cunaqabateyntaas loo saameyn layahay oo ay dadku usii nool yihiin oo dalku wax looga sii baranayo oo waxa weeye dadkii waxa weeye ajnabiga ahaa loo siinayo waxa weeye waxbarasho lacag la-aanahay. Waxaan oran karnaa waxa weye waa maxsuulka ka yimid dadkan waxbartay ka arday ahaan marka iyo ka Soomaali ahaan iyo ka reer Puntland ahaanba waxaanu oran karnaa waxa weeye waxaanu nahay si wanaagsan wax uga barta ku sharfan waddanka laga jecel yahay capability-gooda iyo waxa weeye daaqadooda waxbarasho waxa weeye ay aada u ammaanaan suudaaniyiintu. Dalka markay kusoo laabtaan laga arko waxa weeye wixii ay soo barteen ay ka muuqanayso marka loo fiiriyo waxa waaye physical ahaan iyo internally marka xataa qofkii usii dhexgeshid waxa weeye uu ka muuqanayaa cilmigii oo waa dareemaysaa qofkaani qof wax soo bartay soo dhameeyay inuu yahay. Marka Suudaan waxaa loo dhihi karaa waxa weeye wadamada ugu horeeya dhanka aqoonta wadamada carabeed waata. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii baan ka hadalno mandaqada aan joogno ee Puntland, ardaygu marka uu dugsi sare dhameeyo waxyaabaha uu waalidkiis inta badan uu ku dhibo ee uu kala hadlo waxa weeye inuu dhaho waxbarashaha laya diro. Qayb badan oo kamid a waxaa laga yaabaa in waxbarasho markii loo diro aysan waxbarashada si la rabay aysan uga faa'idaysan ay darab ou noqdaan oo dadkiina familkiina kharash geliyaan waxbarashadiina aysan ka faa'idaysan. Qayb badan oo kamidana waxbay soo faa'idaystaan. Almuhiim, markii aada maskaxdaada kaashatid muxuu yahay faraqa u dhexeeya waxbarashada dalka iyo waxbarashada wadamada ajanabiga loo raadsado? Amaasada maxaad waa su-aal waxa weeye meesha ku jirta inaynu comparison ama isbarbardhig waxa weeye aynu ku sameyno waxbarashada dalka iyo tan dibadda. Inta badan waxa weeye jiilka soo koreyaahi dadka soo koreyaahi dalka gudihiisa wax ku bartay ee waxa weeye marxalada thanowiga cidaadiga waxa weeye iyo kasoo baxay waxay inta badan ku hamiyaan qofku bini aadanka ahi waxa weeye meesha uu kusoo barbaaro ama uu ilaa dugsi sare ku gaaro wuxuu jecel yahay inuu meel ka duwan uu kasoo qaato waxa weeye shahaadada koowaad ee bacalaureuska la yidhaahdo ayuu jecel yahay. Waa wax marka waxa weeye isaga samaysan qof kasta oo Soomaaliya waa meesha laga yidhahdo waxa weeye dee Soomaalidu waa dad reer guuraaya markasta waxay jecel yihiin inay socdaan. Markaynu taas kasoo tagno ka cilmi ahaan aynu u fiirino waxa weeye jaanibka cilmiga loo fiiriyo Soomaalidu ama ardaydu maanta dalka wax ka baranaysa kuwa reer Puntland waxay waalidka ku dhibaan oo ay ku cadaadiyaan inay markay secondaryga dhameeyaan loo diro waxa weeye jaamacado waxbarasho. Dalka ugu badan ee maanta lasoo aado xukuumadda Soomaaliyeed waxa weeye jamhuuriyadda federaaliga ahi waxa weeye calaaqada ugu weyn ay la leedahay waa waddanka Suudaan baan oran karnaa. Haddii ay tahay marka ilaa sanadkii waxaa la siiyaa 200 oo arday oo minxa lacag la-aana sanad kasta waxaa kasoo khariija waxa weeye in ka badan 200 oo Soomaali ayaa kasoo khariijta oo cilmiga kala duwan soo barta. Marka markaynu fiirinayno waxaynu u kala qaadaynaa waxa weeye cilmiga la barta waxaynu u kala qaadaynaa labo waddanka aynu joognahay muxuu ku fiican yahay maxaase looga fiican yahay qurbaha oo dhani muxuu ku xun yahay muxuuse ku fiican yahay. Waddanka maanta aynu joognay Suudaan waxbarashadiisu waa dalay aada u sarreyso ha noqoto waxa weeye cilmi adabka ha noqoto ama cilmi sayniskaba ha noqoto artiska oo aanu dhanka artiska markaynu ka hadlayno waxa weeye waxaan oran lahaa anugu ama aan dhalinta soo kacaysa maanta waxa weeye dalka wax ka baranaysa aan oran lahaa ciddii maanta doonaysa
inay suudaan u soo aado waxa weeye cilmiga artiska oo management ugu horeeyo economiga iyo iqtisaadka ugu horeeyo uu ku xigo wixii aan ka ahayn waxa waaye cilmiga dibiga waxa la xiriira iyo engineeringka wixii aan ahayn ciddii maanta doonaysa waxa weeye inay suudaan u soo aado waxaan kula talin lahaa inay kaga wanaagsan yihiin ama ay isku tayan yihiin dalka adigoo ka barta. Faa'iidada keliya ee aada dheeraanaysa waxa weeye kan dalka wax ku bartay waxa weeye only inaad soo baratid luuqa carabiya oo aad noqotid waxa waaye shaqsi ku hadli kara waxa weeye simtofr luuqada ugu hadlaya labadii luuqadood luuqada soomaaliga tii ingiriiska tii carabigaba aada noqonaysid aadna helaysid waxa weeye thaqaafa islaamiya aada soo baranaysid oo dee qof xadaariya oo ka duwan waxa weeye qaabka dalka looga nool yahay waxyaalahaas oo dhan aad soo ogaanaysid. Laakiin haddii aad doonaysid maanta inaad baratid cilmi tibi iyo engineeringka oo kale marka cilmiga artiska bay ka siman yihiin cilmiyada kalena waxaa ku dheeraya sudan engineeringka iyo medicinekaas dadku ha u aadaan sudan ha u yimaadaan dibadda ha usoo aadaan waxay loogu soo bahalkaya soo aadaan. Laakiin wixii intaa ka soo hara waxaan oran lahaa waxa weye jaamacadaha dalka BSU East Africa inay dadku ku qancaan oo la fahansiiyo workshopyo iyo seminaara loo qabto dadka lagu fahansiinayo waxa weeye ayaan aada u jeclaan lahaa. Waa taa qalina gudoomiye mid aad jirta oo alaaba dadku ay dhalinyarada hadda adigu aad la jiilka tahay ee waxbarashada waddanka ugu maqan aad ku jirtid nido ku eedeynaya inta badan waxaa la yidhaahdaa soomaaliya sidaan ognahayba waxay ku tiirsantahay saddex marxaladood oo xoolihii iyo beerihii iyo baddii ah. Cilmiyada noocaas ku taxaluqa oo hadday ahaan lahayd cilmiga beeraha baddii iyo xoolihii ma barataana alaaba waxaa fokuska saadhaan waxyaabaha fiiriga u badan iyo culimyada kale ee aan soomaaliya waxa weeye marka saddexda kale loo eego uga faa'iida yar maxaa arrintaas uga jawaabi lahayd oo eedeyn badan oo idin kelidii soo jeedee dhalinyaradii loo jeedinaya? Wallahi way jirtaa eedeyntaasi waxa weeye jawaabteedana waxaa iskale cid kasta oo dayacda. Inaynu haddaynu soomaali nahay waxa aynu wax ku dooranaa horta waxa weeye si takhayula qof kasta ahi waxa uu maqlo ayuunbuu iska jeclaanayaa. Caafimaad, maantay arday kasta oo iskoolada haddaan tegay aan weydiiyey maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid? Dhakhtar. Maxaad jeceshahay inaad noqotid? Injineer. Maxaad jeceshahay? Labadaa cilmi oo keliya unbaa laga fahamsan yahay caalamkii. Maanta waddamadu waxay ku horumareen oo caalamka waxa weeye maanta Maraykan baa hogaaminayo waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa aabaha caalamka, halka waxa weeye annagu waynu dunida saddexaad kasii dhacayno. Waxa uu ku gaaray oo inta uu ku hogaaminaya waxaa ka weye kow ka ah cilmi zaraaca waxa weye agriculture productionka ayaa wuxuu noqday waxa weye dalka ugu sarreeya maanta. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku xiran yahay waa beeraha xoolaha nool. Laakiin waxa weye dee maanta waxaanu wax u tuugsananayo oon u ordaynayo minxadan u raadinaynayo waxa weye loo tahriibayaaye loo soconayaahay waxa weeye wixii dalka yaallo cid soo saartaa la waaye. Waxaa jirta marka oonu sabab uga dhigi karnaa ma ahan annagu mashaakil aanu leenahay ka gudoomiye ahaan iyo ka arday ahaanba annagu markii nala ababiyey secondaryga nala geeyey aanu wax baranay nalama fahansiin ama secondaryga nala kuma fahansiin cilmiyadani waxa ay yihiin iyo waxfaa'iido ahaan ay leeyihiin. Midda kale oo dhibaatada nuga haysa waxa weye haddii aad soo baratid xaggeebaad ku shaqaynaysaa? Beeraan soo bartay beeraha Puntland yaalla ayaan ka shaqaynayahay muxuu yahay baa lagu leeyahay. Bad baan soo bartay maxay tahay badda aan maanta sheegaya waxa weye bad la wada haystay ee laga jariifaye ee la dhacaye waxa weeye minaan baadiye dib ugu laabtaan doonaysaa? Waa may inkastoo dhalinyara wuxuu raadinaya waxa weye inuu taygiisa qaato uu suudkiisa qaato oo hay-ad ka bahalkeeyo leanna waxay noqotay waxa weeye waa marxalad taagan oo mustamir ah. Aad iyo aad waata waxaad gudoomiye u tahay ardada reer Puntland ee Sudan, bal waxaad ka warantaa ururkiina aad adigu aad gudoomiyaha ka tahay ardada aad u tahay iyo ardayda qaab caynkay aad iskugu xirantiin? Marka ifan arday ka mid a ardadiina xanuunsaday, arday ka mid a ardadiinaba laga yaabaa in lacagtii jaamacadda ku dhiganaya qeybtiina ku dhigta, kuwana waxay ku helaan waxbarasho bilaasha dowladaha Sudan ay siisaa, kuwana faamilkooda u dira. Macnaha marka arday qof idinkeedi ka mid a haddii xaalad la soo gudboonaato noocii doontaba ahaad qaab caynkeeyi aad iskugu gurmataan oo iskugu xirantiin ood ku wada shaqaysaan oo ku wada nooshiin? Waa laba su-aalood baad moodaa. Qaabka uu waxa weeye ururka iyagu ama isku xirka waxa weeye ururka ardada ururka dallada isku xirka ardada reer Puntland uu u dhisan yahay
iyo qaabka aynu isugu xirannahay. Sida caadiga ah ee horta kowr ahaanna waxaanu leenahay waxa weeye haykal dowlo, waxaanu leenahay madaxweyne, golo wasiir, golo baarlamaantari iyo golo odayaalo waxa weeye iyagu dibadda ka sii ah sanad oo kale oo sanawiyana. Doorashadu waxa u dhacdaa waxa weeye qaab sanadla. Dastuurka iyagu waxa uu ogol yahay qofka markuu sanad xilka hayo, haddii ay golihii baarlamaanku u siyaadiyaan, odayaashii u siyaadiyaan, ardayda u siyaadiyaan, iyadoo aan doorasho dhicin waxa weeye inuu mar kale sii dheereysta xilka oo uu sanad kale ku darsado. Sida haddaba waxa weeye anugu aanahay 2012 bishii 11-aad, bishii 2-aad ayaa lay doortay, maantana waxa weeye bishii 10-aad 2014-ka weeye. Waxaan xilka hayaa waxa weeye 2 sano oo waxyarla. Waxaad moodaa marka inaynu gaarsiisan nahay ama aynu u dhaqmayna waxa weeye qaab ah waxa weeye bisba xukuumadda Puntland qaabka ay u dhisan tahay oo kale dad isugu xiran baan nahay. Haddii marka sidaas oo kale aynu isugu xiran nahay oo ka dowlad ahaan aynu nahay, waxaanu leenahay waxa weeye haykal dowladeed iyo wax kasta oo dowlad looga baahnaa. Haddii maanta uu jiro inay la soo diristo arday ka mid ah ardayda ee gobollada fogfog wax ka bartay kale, minxad wax ku bartay uu xanuunsado oo kale, waxaanu leenahay waxa weeye wasiir shaqadaas ku shaqul leh hadduu ahaan lahaa waxa weeye kii ilaanka warka soo sheegi lahaa, haddii uu noqon lahaa waxa weeye kii shuunu daakhiliga ardayda iyo barnaamijka xiri lahaa. Isla markii waxaanu si emergency ah aanu ku amarnaa in xaaladaas waxa weeye si degdeg looga soo jawaabo. Waxaanu naga caawiyay marka aanu halkaas ku leenahay waxa weeye waxaa noo jira akoon lacageed oo ay noogu jiraan waxa weeye si bilaa golahoodayaasha bahalkii wixii xukuumad laga heli karay waxa weeye xiriir gudaha lasoo samayn karo, lagu sabaalkayn karo, aynu halka ku ridno wixii waxa weeye emergency ah oo xaala daariya markaas timaadana waxa weeye aynu caymiskeeda ku yeelano oo aynu uga jawaabno. Aad iyo aad muddo ayaad magaalada Garoowe caasimada dowladda Puntland aad ku sugnayd, ma jirtaa wax dhambaal ah oo aad soo gaarsiisay dowladda taasi oo aad ka siday ardaydii aad ka timid? Dabcan aad ku laabanaysaan qiyaasaya, ma jirtaa mas-uuliyiinta dowladda gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladda inaad saragteen oo aad u gudbiseen marxaladii xaaladii ardayda iyo qaab noocaas? Waxaan oran karnaa waxa weeye ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada ayaynu anagu si toos u hoostagnaa, xiriir aada u qoto dheer baa naga dhexeeya. Hadda ugu dambeysay 4 bilood ka hor ama 3 bilood muddo ay laga soo wareegaya waxaa noo yimid waxa weeye wasiirka waxbarashada, ku-xigeenkiisa, kii caafimaadka, agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, adoo wafdi aada u tiro badan ayaa noo yimid. Waxay soo daraaseeyeen, ay soo arkeen kulamo waxa weeye isdaba joog ay la sameeyeen, kuwo guud oo waxa weeye caam ay la sameeyeen dhammaan ardayda reer Puntland oo anagu waxa weeye markaas aan anagu hormuud u ahayn. Xaaladdu waxa weeye way ka wada dharagsan yihiin. Si khaasa hadda markii aan u imid waxaan la kulmay wasiir ku-xigeenka Maxamed Cali Faarax, waynu saragnay wixii caqabada ahaa iyo dhambaalkii waxa weeyaan ardayda kasoo qaaday, isagoo waxa weeye caadi ayaan ku wareejiyey, waynu ka wada sheekaysanay wixii caqabadaha ayuu jiray intaba waa gudbiyey. Waxaanu isla garanay waxa weeye ka wasaarad ahaana inay horey usoo socodsiinayaan oo message-kan usoo dirnay ay si degdeg uga jawaabayaan haddii ilaaha yiraahdo. Dhambaal guud ee waxaa jira markaas aan reer Puntland waalidiin iyo arday baan siinayo oo ay kow ka tahay waxa weeye waddanka aanu joogno ama xukuumadda iyadu maanta Puntland waxaa la siiyaa waxa weeye minxa wax la yidhaahdo. Minxadaasi waxay dowladdu ay isugu xilqaantaa ama ay u raadisaa waxa weeye cid kasto ah waxa weeye maanta aan waxbarashada awoodin inay tan gudaha iyo tan dibaddaba iska bixiyaan, laakiin cilmigoodu uu aada u sarreeyo dadka waxaa la dhihi karaa waxa weeye ugu sarreeya jaamacada, iskoollada ugu sarreeya, secondary ugu sarreeya. Waxay dowladdu isku dhibtaa ama ay jeceshahay waxa weeye inay qofkaas hankiisa hore usii qaato. Waddanka aanu joogna marka waxaa lasoo saaraa hadda sanadkii ugu dambeeyey 37 hadda ayaa lasoo saaray minhaa baanu dhihi karnaa. Waxaad moodaa 37-daasba wax la qaato inaysan ku jirin. 37 xubnood kuliyadood ay usoo saareen, kuliyad la qaata ee Suudaan loo aadi kara iyo jaamacad loo aadi karaa waxa weeye way ku yartahay. Waxaa ka mid ah oo jaamacadaha dalka loogu dadka loogu soo saarayaa meel aan cidi degin,
sidaan daayaan ku sheegay waxa weey laami aan lahayn koronto aan lahayn qasdi kaliya ee laga rabay ajnabiga loo keenay yahay muxuu yahay marka waa mid aysan ummadaydu fahansanayn laakiin marka ardayda aad la joogtid gobolka aad tagtid aad mukaalama markeed dhex marto qofka aad suuraysataan ni maxay taa meeshaan sidee wax looga bartaa ajnabigaas ugu noolaan kara oo ku leeyahay un qofkan ajnabiga waxaa loo keenay gobolka maanta aan deganahay muwaadinku inuu dalkiisa kusii jeclaado oo u arka waxa weeye kii ajnabiga ahaa in uu dalkan wax usoo baranayo uu usoo doontay magaalaasna wax ka baranayo si marka kaayaga yar aanu niyadda ugu dhisno ayuu tusaale u noqdaa marka reer puntland waxaan dhihi lahaa ma ahan dad tusaale loo qaadan karo waa dad aqoonta iyo cilmiga waxa uu yahay fahamsan waalidiinta waxaan kula talin lahaa waxa weeye inay san minxadana waxa weeye statistics ugu dambeeyo aanu ka samaynay ilaa 2010 baan anigu meesha tegay 2010 ilaa 2014 muddo 4 sano cid ka faa'iidaysatay minxadaas ka faa'iidaysatay waxaa lihi karaa waxa weeye 110 shahaada puntland oo jaamacadaha waddanka suudaan lagu dhigto waxaanunahay waxa weeye ardayda ugu dambeysay oo lagu qaabilo shaqsiyan waxaan ahay waan umalaynayaa waxa weeye arday ugu dambeeyey oo qadinta jaamacad ku qadinta shahaado ay leedahay waxa weeye dowladda puntland caqabada marka laga soo taga marka shahaadooyinka iyo dhibaatada naga haysata hadda waa lagu heshiiyey laakiin waa la heshiisiiyey laakiin inay wax ka soo naasacdoon doonaan ilaah unbaa og dhowr jeerba sidaas oo kale loogu heshiiyey laakiin waxba kama haysan iman annagu dadaalo badan baanu samaynay waxba nooga mahirgelin laakiin markasta ballanqaad wanaagsan baa naloo sameeya ha laakiin hadda tan xukuumadda u tallaa dowladda oo iyadu dowladda federaalka iyo sidii la isku waafajin lahaa aqoonsiga shahaadada puntland ku heshiiyey marka muhiimaddu waxay ahayd sidaad tilmaamaysay meelaha baadiyaha ee waxa weeye waxba oolin dadka loo soo diraya halaga daayay dadka khatuum yahay loo soo diray magaalooyinka caadiga si wax loo barto si wanaagsan qofka kuliyadu ku wanaagsan yahay magaalo uu joogi karo uu ku noolaan karo waa in loo soo diraa dadkii 2 sano ka hor lasoo diray ayaa maanta khartuum iska jooga 2 sano jaamacada loo raadinaya oo minxad ay ku yimaadeen aan awoodin inay waxa weeye jaamacad ofishaala iska bixiyaan oo khaasa iska bixiyaan wuxuu raadinayaa sanadkan wuxuu fadhiyaa tiisi waa ka khasaartay sanadka dambe ayuu wuxuu usugayaa inuu jaamacad kale oo gadasha helo jaamacaddii kale oo gadashada ahayd musuq maasuu ka dhammaan mayso adoo soo fadhiya waxaa laga yaabaa 2 sano inaad sii fadhidid waa ta safar baa tahay cabdirsaaq sidaan qiyaasayo oo khartuum inaad ku laabatid baan rajaynaynaa adiguna aad sidaa tilmaantay si gooni aad igu sheegtay insha allah soo noqodka waxaan u malaynayaa qalanjabintaada weye insha allah haddii ilaahay yidhaahdo dalka waxaan kusoo laaban doonaa inaan haddii aan safaro kaleo gaagaaban inaan ku yimaado waa macquul laakiin aniga waxaa iyaa waxa weeye ajendayga koowaad anoo soo khariijay oo jaamacaddeeda soo dhameeyey oo insha allah waxa weeye isbeddel diyaar ulaha dalka inaan ka geysto cilmiga aan soo bartana waxa weeye aan waddankayga iyo waalidkay iyo naftaydaba aan wax ugu qabto inaan kusoo laabto ayaan jeclaa haddii ilaahay yidhaahdo aada buu mahadsanyahay cabdirasaaq maxamuud warsame oo ah gudoomiyaha ardada reer puntland ee dalka suudaan waan salaamayaa adiga iyo ardada kale ee soomaaliyeed ee khartuum iyo guud ahaan dalka suudaan wax ku barata akhyaarta ah hawada naga daawanaysa iyo barnaamijkii martida tvga oo idinka imanaya puntland tv xarunta sadhexe ee magaalada garoowe intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka waxaa isku soo dabariday anigoo ah maxamed cabdiwali nurtimire idinla soo cusinaya dhanka farsamaynta guud ee habeentu waxay ahayd saaxiibka injineer cabdiqani saakhuuni waxaa barnaamijka marti igu ahaa cabdirasaaq maxamuud faarax oo ah gudoomiyaha ardada reer puntland ee suudaan tan iyo intaynu ku kulmi doonaa asbuucan asbuuxiga timire iyo dhammaan bahda puntland tv oo idinku dhaafaya ammaano allah